dugsiga Albay ee magaalada Burco ayaa munaasabad ballaaran u qabtay ardayda dugsigaasi sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-2020. Sidoo kalena waxaa lagu abaalmarinayaa ardaydii kala duwanayd ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii dugsigaasi. Waxaana munaasabaddaasi ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiin iyo waliba waalidiin. ugu horreynti waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Albayaan Axmed Cilmi Lafoole, maamula ku-xigeenka waalidiin iyo weliba xildhibaano ka socday golaha deegaanka degmada. 2019 ayaanu bilownay, iskuulka aan ka soo guurnay ayaanu ku bilownay. Waxa weeye sideedaba waa laga baxay, ilaa 500 ardayba ka baxay, wax iskaadiri kuwa xijiriyo, wax jaamacadda gaadhay. Anagu iminka waxaanu lahayn oo keliya 2 sanood baanu lahayn, ayaan dugsiga sare lahayn. Waa dhisan yahay, waa kala habaynaynaa, waa kala oodaynaa. Waxaan kala doonaynaa waalidka inay caruurta nagala warhayaan. Yurin keli noqonaa dad isku duuban, macalin iyo arday, markasta baawarku waa inay macalin kala siiya. Waalidkii hore saas bay ahayn. Waalidkeenii hore qur-aanka hadii loo dhigayo iyo hadii iskuulka loo dhigayo, macalinka ayaa baawar lahaa. Ubadka baawar ma lahayn. Wartii ku soo celiya haddaad doonaysaan inaan soo saarno bulsho wanaagsan, arday wanaagsan, injineero wanaagsan, madax wanaagsan, haddaad doonaysaan warbal horta nala shaqeeya waalidow, khayr aladan siiya. Deegaanku meeshuu cayimay, cawris may degine, waxay kurayd ceejisaba, waxay cutaantaba, waxay carigoo barwaaqaa, waxay caday daaqdaba. Marunbaa caymaamka loo xidhin, marunbaa culimadeediyo, marunbaa caqliga dhoofi eebba soo celi doonaa. Dabayl caafimaad marunbay nocokin doontaa, cawiya ayaankeeda marunbay ku cabbi doontaa. Sanad dugsigeedkii cusbaa lagu bilaabayo, waxaan u mahadnaqayaa maamulaha iyo macalimiinta iyo shaqaalaha iskuulka. Sanadkii ina dhaafay sidii caruurteenna wax inoogu soo bareen. Laba wax baa laynooga baahan yahay: in ay marka ardaygii wax la soo baro ee iskuulka loogu dhigo wax, in aynu inana guriga kaga warhayno oo aynu u dadaalo ardaygii inaynu ku baraarujino in uu duruustii loo soo dhigay in uu dib u akhristo. Waxaa mahad leh oon isagana u mahad celinaya maamulaha iskuulka Lafoole iyo macalimiintiisa oo aad iyo aad u mahadsan ahna macalimiin taya leh, waxbarashada ardayda aad ugu dadaala ayaan iyagana mahad u celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Ka mid baan kula dardaarmayaa waa inay ilmahooda iyo macalinka ay la socdaan, ay macalimiinta la xidhaan sidii maamuluhuba sheegayay. Waa inaynaan ilmaheenna aynaan u dhiibin telefoonadoo waxa ardayda saaqib. Haddaynaan la shaqayn macalimiinta oo aynaan iska xil saarin, waa inaan inagayo macalinku isku tiirsanaan, waa inaan mid u noqon. Macalimiintu hadday aqoon leeyihiin, hadday aqoon dirayiin, waxba bari kari maayaan ardayda. Waa inaynu u noqonaa ardaygu laba macalin buu leeyahay: mid waa guriga, midna waa iskuulku imanayo. Weliba aad haddaanu waalidiintu aanay u ilaalin oo la shaqayn macalimiinta, ardayda waxba baran. Way ka muuqataa iskuulka tayadii iyo waxbarashadii, way ka muuqataa. Waxaan leenahay hala wada ilaaliyo waalid iyo macalinba, hala wada raaca caruurta. Wax kale ma haysana, tacabka ma haysana, waa ubadka aynu wada ilaashanno. Dhinac walba ha laga ilaaliyo. Maamuluna waa maamule dee tababarana ay ogtihiin, oo jaamacadihii Soomaaliya mid magaceeda sito Lafoole la yidhaahdo. Marka aynu wada shaqayno, annaga doorkayga waa qaadanaynaa, waalidkuna doorkiisa ha qaato, maamulinta doorkooda way qaateen. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu u nimi sanad dugsiyeedda iskuulka Albayaan, iskuulkaas oo ah iskuul taariikhi ah oo uu maamulo ka yahay Axmed Cilmi oo magaciisa ku magac dheeraya Lafoole, waan dareemaynaa baahida aynu qabno waxbarashada. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta iyo afka xubnaha golaha deegaanka degmada Burco, waa inaynu ku dadaalo ubadkeenna sidii aynu durustii ay soo qaateen aynu dibeegus ku samayn lahayn, ardaygana ugu dabageli lahayn, si aanu isaguna aynu wada shaqayno inagayo macalimiintu oo ardaygii aanu uga dhexbixin laba faradaxood. Si kastaba ha ahaatee, dugsiga Albayaan ee magaalada Burco ayaa ka mid ah dugsiyada ugu tayada fiican dhanka waxbarashada ee gobolka Togdheer. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.